kulankan oo haamil shir gudoominayay barasaabka gobolka awdal mustafa abdi ciise shiinaysa markaasina ka qabsomay xafiiska wasaaradda dhirtiya daaqo ay ku leedahay gobolka awdal ayaa waxa ujeedadeedu ahayse markaasina isugu yimiday xubnaha gudida xuska 18 ka meeye gobolka awdal oo markaasi ka hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa xuskaasi oo maalinta beriya ku beegan barasaabka gobolka awdal mustafa abdi ciise shiine ayaa markuu shirkaasi soo dhamaaday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxa dheeraada uu ka bixiyey ujeedada shirkan ay maanta isugu yimaadeen iyo xusida xuska 18 ka may ay maalinta beriya a shacabka gobolka awdal ay uga qayb qaadan lahaayeen maanta halkan waxaanu wasaaradda deegaanka ee quruxda badan leh waxaanu isugu nimid sidooyaashii iyo gobolkii iyo gudidii abaaraha ee heer gobol iyo hay-adda soonya oo iyadana kaalin ka qaadanaysa maalintan xuska idhinmay waxaanu isugu nimid isbaraarujin iyo dhaqaajin hawshaanu wadnayba maalmahan oo ahayd in la xuso maalinta idhinmay oo loo xusayo iyadoo la sameynayo qaaraan ururin halku dhigiyaynu dadkaynu quudino taasi oon rabnay inaan kaga kabanno abaarihii muddada badan aanu ku maaratay la halgamaynay aynu dadku waxu weydiinay inuu lahayn abaaraha jiray dadka hal la quudiyo inaynu maanta intii ugu dambeysay aynu lahayn aynu maaragtay amba bixinno khaasatan gobolka awdal gobol buuxdaa u yaalla gobollada bariga waxaa yaalla dadkeedii qaxay oo lasoo dejinayo oo dabeena la qaabilayo oo la xoolaynayo gobolkeena waxay noo yaalla dadkii nala jooga oon amba bixinayno marka waxaan rajaynaynaa maalinta idin may beritoole haddii aan la yidhaha 8 barka xafiis gobolka in laisugu wada yimaado maalinta dhirayn aynu kaga qayb qaadano inu dhirayno magaalada boorame ee carasantaa inaynu dhirayno oo dhulka u baahan in la dhirayo la dhirayo iyo inaynu maaragtay kala diro maaragtay tiimamkii ama dhirta dhiraynayay ama qaaraan ururta sameynayay marka saasaa maanta sidooyaasha gobolka iyo hay-adaha aan idiin sheegay gudida abaaraha iyo sooya ka mid inaan isugu nimid kala xoo qaadasho iyo iswargelin iyo dardaar intaan bahayd maxamed xasan ismaashid bere warka telefishinka caalamiga somali news magaalada boorma